بسم الله الرحمن الرحيم waxaa akti fiino ah casharadii aan ku qaadanayne luqad ingiliska iyo casharadeena taxna ayna socdaan baawli waxaan ku sii gudbinaa inay casharadeena sii socdaan adigoo ka heli kara adoo gurigaaga haduu internet kugu xiran yahay casharadan si toos ah la socon kara marka waa tutorial license full training contacti waxa kala soo xiriir kartaan and gmail iyo hotmail iyo direct number ugaanka casharkeena maanta wuxuu noqonayaa football or polo football or polo ma kubadda cagta miswa kubadda biyaha lagu dhaxayaro football waa kubadda cagta or polo ama waa kubadda biyaha lagu ciyaaro oo biyaha in la soo galo la isku turturo oo gacanta laga ciyaaro okay the wayla is a small river the wayla wa bi beedhan the wayla wa bigir wa xaliye qana the wayla wa magac loo baxeen wabiga dabcan waa river laakin the wayla wabigeer oo the wayla la yiraahdo is a small river wa wabigeer that kaaso katshara across the back near my home gurigeena agtiisa backinka weyn ee lagu ciyaaro kubada ama backinka baawurtana waa la back kubada ciyaarta meesha kubada cagta meesha lagu ciyaaro banana waa la dhahaa near my home gurigeena u dhow I like sitting one jeclahay by the wayla in a wayla oo wabiga yara on fine afternoon galbaha fiican fine afternoon waa galbaha aan roobka jirin bay gaalada u tiraahdaa fine afternoon galbaha aan roobka jirin fine afternoon it was marka waan waa ay diranay last sunday haddii la soo dhaaftay sidaa darteed markaas soo sidaa darteed I want and said I want to hand on a and said in an faristo I want to an aday and said wana faristay on the river bank qarka wabiga bank waa bankiga caadiga lacagta la dhigto oo bangiyada caalamiga bank markay noqotana waxay noqonaysaa jumlada lagu aqrinaya bank markay noqotana waxay noqonaysaa qarka wabiga as usual marka sida caadiga some children oga caruur were playing aya ku ciyaaray games ciyaaro on the bank qarka wabiga and there halka where some people dad kalena rowing waxay ku dhex socdeen on the river wabiga suddenly markaasi lama filaana one of the children mid ka mid ah caruurtii kicked ayaa laaday a ball kubadii very hard si aada ayuu u laaday ama si xoog u laaday and it went waxay aaday towards xagga a passing boat don't measure that facey some people hogaa dada on the bank ee jooga qarka wabiga koolad ayaa la hadlay u qeyliyay out to the man ninkii badda doonta ku dhexwatay in the boat doonta ku dhex jiray but he did not hear muusan maqlin ama muusan maqli karayn them markaa ayaga the ball kubadii strike to waxay ugu dhacday him asiga so hard si aada that he nearly kaasoo ku sigtay fell into the water biyaha inuu ku dhaco I tried to look waan u jileecay ama waan u jeestay to look at the children caruurta inaan fiiriyo but lacking there weren't maysan joogin insight inay ishaada wax qaban karta muusan joogin they had all run away kulligood way carareen the man marka ninkii oo doonta ku dhex jiray laga hadlaya laughed waa uu qoslay when he realized markii uu xaqiiqsaday ama uu gartay what had happened waxa dhacay he called waa uu u dhawaaqay out to the children caruurta ayuu u dhawaaqay and threw wuxuu u tuuray the ball kubadi back asoo ugu tuuray bank asoo back dib ugu celiyay to the bank qarkii wabiga ugu tuuray marka key structure ka muxuu noqon karaa key structure keena marka maanta wuxuu noqon karaa key structure ka wuxuu ku leeyahay buuga soo baxso some ani waa lagu arkayaa some xoga ani key structure 23 ayaan ku soo qaadanay some and any baa lagu soo qaadanaya marka casharadeenii taxanaha ahaa oo aan ku baranaynay luqadda ingiliishka
annagoo ka baranayna buugga New Concept English ayaan qaadanaynaa, wayna inoo soconayaan, saa ayayna noogu soconayaan. Marka football waa kubaddii cagta, or ball waa kubadda biyaha lagu cayaaro. The Wayla marka webiga yar oo Wayla loo bixiyey ama la yiraahdo is a small river, waa webi yar that kaasoo cut across ka tilaaba ama jara ama dhexmara the back seeraha weyn near my home ee gurigeena u dhow. The back backinka weyn oo bannaan, dhulka bannaan oo backinka ah aad dhihi kartaa near my home kaasoo gurigeena u dhow. I like waan jeclahay sitting fariistiga by the Wayla webiga agtiisa la fariisto on fine day, on fine afternoon, afternoons galbaha fiican, on fine afternoons waa galbaha aan roobka jirin bay tiraahdaa, fine afternoons galbaha aan roobka jirin bay waxay tiraahdaa waa galbo wanaagsan gaaladu. It was marka waam waa ay diraneed last Sunday haddii la soo dhaafay. So marka sidaa darteed I wanted to set waan fariistay, I want to an aaday to set waana fariistay on the river bank qarka webiga as usual marka sida caadiga ah. Some children xoogaa caruura were playing games ayaa game ku ciyaaray on the bank qarka, and there halka were some people dadka kalena ay ahaayeen rowing kuwa ku dhex wata ama ku dhex socda the river webiga. Sadly marka si lama filaana on the children mid kamida one of the children mid kamida caruurta kikid ayaa laaday apple kubad very hard si aada ayuu u laaday kubadii. And it went towards xagga a passing boat doon dhaafaysi. Some people xoogaa daada ama dhowr qof on the bank ee qarka joogay kooled ayaa u dhawaaqay ninkii doonta watay out, way u dhawaaqeen lamaan ninkii marka in the boat doonta ku dhex jiray. But laakiin he did not hear muusan maqlin them ayaga the ball kubad distract him xoog ayay ugu dhacday so hard si adag ayay ugu dhacday xooga that nearly fell taasoo ku sigtay into the water inuu biyaha ku dhaco. I tiny dib baan u eegay ama waa jileecsaday to look at the children caruurtii but there weren't Mason ahayn there weren't Mason ahayn anid mid qofna uu joogo inside ee ishaada qaban karto. They had all run away kulligood way carreen dhammaan ninkii markaa laved waa u qoslay waan he realized markuu xaqiiqsaday ama uu gartay what had happened waxa dhacay. He called wuu u dhawaaqay out to the children caruurtii and through wuu u tuuray the ball kubadii back asoo dib ugu celiyay to the bank qarkii kalaga soo tuuray. Marka kii structure-ka idinka raaci doono iyo special difficulties-ka casharkeena casharka xiga ayaan u sii gudbi doonaa iyo casharadii taxanaha ahaa oo aan labada socon doontaan. Marka casharada in imtixaanaha ayaan ku guda jirnaa mar walba ciwaankeena ayaan halka kala soconaynaa full training tutorial lessons ku baro af Soomaali adigoo jooga gurigaaga. Marka contact hotmail iyo gmail iyo direct number waa Maxamed Maxamuud Bare anigoo ah waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaah wabarakaatuh.